عيد وناكسن ساحي بدا قيمة هبدا سكسولا بشوا عن ميلو البودوني دي أتكجوكتان كسو دوفادا شيكدي شوريا إي أنوكي حلقة ديه تي شالي إي ميدان ما انتا ونسكو صدرني بقل سديتني كو إي وليبا بقل سديتني لابو حلقة دا بقل سديتني كو وحيكا باللابا نيسا مركو شوريا أنوكي لهد لاي مسانا أولها قبلهن علي إيه دانا ويديد دي معلن كرا أي تري ريما او انوكي ساحيب تيد اهيد ايار لهاد ليس وحلي دي ساحيبي هديق قويس كان ايوكو قرصدين او هدير واحد كميد نقطي رير صبروال هدوا ما ايجاد لصفانيسا مسا انا قدنا لجريسا انوكي وحي ربطا اني كبير تقبده شوريا وحولي هاي موحد الو دي واجبات كذا موحد الو دي قويس كاني اي ان مرقاسي اهد قويس كان هدير كميد تهي مقويس كايد كهر ايمانيسا وحلي ذهي وارون إن أنا أنيق أنوكي صبروال أهاي وأن حاس كذا أهاي لكن هذا نوع حقيقة إن أنا أردي ذا جامع دن هرمود أهاي دمرنا أن أهاي سيدو قلتنا أن بني آدم أهاي دميركي جنا إما سينكرو إن أنا مركزي قلد كي سحدة أن قلد كقاتو سحينا أن كتجو أن دمر كان لبناها أنا وح جرب أهسين واي تاسي صورة قل ما هن قبلي أي لسافني سأنوكي halkii ay ka bilaabaysa mudaharaadkii ayadoo ka soo horjeedaan dhamaantoodan ay ka soo horjeedaan ninka log ah shaan wuxuu dhahayaa sheekadan hadii si weynato saxaafadda ay halkan iman karaan ay log inuu raali gelin bixiyo ama ay mudantay markaas uu tej wuxuu soo boodayo wuxuu leeyahay waan ka fikireynaa do log raali gelin bixinay hadii kale to ugu horeyn halkan waa inaan ka tagnaa raali gelinta logna waan ka fikirin doonaa halkii way ka baxayeen dhinaca kale waxaana la tusayeen anokii walaashid babli ee isbitaal ahir deegaankii ay ku noolayeen ceyb weyn ee fadhiixad ayaa ka dhalatay dadkii dariska ahaa ayaa ku kaceen waxaana la dhahay meesha ka firaaqay oo guriga ka baxay ninkii dabaqaasi iska lahaa ee kireenaya ayaa oo iimaanayo ee isbitaal ahir ee waliba babli wuxuu dhahay dad yahay dhageysto adigu waxaad tahay nin askari ah ساس ايتاين شرع قايد كتومانيسا ناك تان حاس قادة ما اهن هادا نقوري قايد كولا نوشه يوكولا ديجنتهي وحاسين سورة قال ما اهن عيد اسكي يليسنا مالهن هادا فالاو مدواي اما قوري قاد لابدي نبوات قوريسان اما قاودن اياب بحيسو ببلي واحد ديسا اني قاب بحايا اسبا ينكي ماشا لان وحو ليسا دوك دقسيا بدن ماشي ساقتاك لابدي نبوكا قوري قوري قان كبحا babli boorsadeedii ay soo qaadanaysaa ayadoo markan isku dayso inay gurto markaas uu isbitaalka celinayo wuxuu leeyahay halkeed aadiisa intees u socota waxa leeyahay tuuladaka badwaala ayan u socdaan halkaas ayan iska degayo dadkii qaraabada ayan la noolaanaya intii aan shaqo fiican ka helayo guriina aan ka helayo wuxuu dhahay taasi suurtagal ma ahan dadkan hadalkooda iska dhaaf waxa leeyahay aniga dadka waxa iga sheegan waxba iga ma gelin laakiin adigoo iskari ah ayay sharafkaada ku tumanayaan midasna uma dulqaadan kari wuxuu dhahay dadkan aniga la hadlay oo aamusiinay waxa leeyahay waxaanu dhan fineed ayay ka dambeeyo imaad iska kiifa saxdid oo diidayo wuxuu dhahay meelad aadiisid malahan aniga ila joogisa dharkeedii ayuu ku celinaya armaajadii oo soo baxay dadkii dariska odaygii hoggaaminayay ayuu la hadlay wuxuu dhahay hadaba waxaan idin sheegay dhigista gabadhan babli ah wax qalad ah ma lahan ani iyadana xiriir gaar ah nagama dhaxeeyo gurigana waan ku wada noolnahay iyadana way dhibantaho ninkeeda ii dhowaan kala tageen marka isdajiyo dariskii waxay dhahayaan adi arrinkaasi kuma qancayno laba mid way ama gabadha inay baxdo ama labadiin inaad isla baxdaan sababtoo ah anaga ma ogolaan karno lamaana aan sharci dara inay gurigan ku wada degnaanaan ay gurigan ku wada degnaadaan sidoo kale tan xadgudub inuu ka dhacay qolka waxii ka dhacay anaga ma ogno oo ma garan karno sida awgeed guriga firaaqay waa inaad caruurteena naga halaynina naga fasahaadinina guriga firaaqay la dhahayo isbitaal ahir markaas lama joogto gabadhii babli ahayd dariskii ayuu si qarsoodi oo la hadlaya wuxuu dhahay si fiican ii dhageysto anigii gabadhan babli isbuuca dambe ama toddobaadka dambe arooskeena ayaa dhacayo oo gabadhowaan ba guursanaya idinka qaylada i buuqa dejiya markaasu odayga wuxuu leeyahay hadii sidaas tahay dib baan u noqonaynaa
arooskan wad naga casuumaysaa dadka ugu horreeyay ee kaarka casuumad aad siinaysid anaga ayaa noqonayno. Isbatoorana wuxuu dhahayaa hagaag, sidaasay shirkadu ku dhammaatay. Markay dadkii baxaan ayuu isbatoorii keligiis isla hadlayaa, wuxuu leeyay, "Talow ha dirsadeen babli uga dhaadhiciya arrinkan, goor ayaan sheegay iyadana kalama tashan, amii hadhow igu carootaa." Anokhi guriga ayay imaaneysaa, geetri oo murugaysan ayay arkaysaa ilen geetri, waa xaaska alog. Mar allaala markay aragtana waxay isku dayaysaa inay dejiso, waxay leedahay runta waa run, aniga wixii aan sheegana waa xaqiiq, gabadhas baryankana way dhibaataysan tahay, alogna qaladkan isagaa galay. DV ayaa meesha imaaneyso oo isku dayaysa inay canaanato gabadhii Anokhi ahayd. Anokhina waxay leedahay, "Aniga inkastoo aan ka mid ahay qoyskani, haddana kama hor imaan karo cadaaladda." DV waxay leedahay, "Ma waxaad ilowday inaad hadeer ka mid tahay qoyskani? Sideed qoyskooga hor imaan kartaa?" Geetri iyadoo oynaysay goobtii ka tegaysa, Anokhina waxay leedahay, "Anigo mar walba cadaaladda ayaan la jiraa, adiga dumar ayaa tahay, waa inaadna markaasi u danqataa dumarka ii dhib ka haysata hadda gabadhan baryaanka ah." Anokhi waxay la kulmaysaa Shaurya xilli habeenima, qolkoodii aygoo seexanayaan way murmayaan. Wuxuu dhahayaa, "Adiga waad kasoo dartay Anokhi markaan heer waxaad gaartamiyaa, aad qoyska ka hor imaatid." Markaasi Anokhi waxay leedahay, "Adiga waxaan maqlay inaad allog aad ku kalsoon tahay, maanta markii aad wada shiraysiin waxaad sheegtay inaad allog ku kalsoon tahay." Wuxuu dhahayaa, "Waa run, allog waan aaminsanahay, qaladkanna ma usan sameynin." Waxay leedahay, "Na baryaanka ayaan aaminsanahay, in laga qaldan yahay ayaana aaminsanahay." Wuxuu dhahayaa, "Balka waran haddii baryaanka ee been sheegayso ay iyadana qaldan tahay, allogna uu saxsanaada." Waxay leedahay, "Markaasi waxaa igu waajib ah raalligelin buuxda inaan bixiyo, balka waran adigana haddii allog uu qaladka ku soo baxo baryaankana ii saxsanaato, maxaad sameyn doontaa?" Wuxuu dhahayaa, "Ha la gaaro, markii la gaaro ayaan ka jawaabi doonaa." Subaxdii ayaa la gaaray, Anokhi way soo baxday, mudaaharaadkii ayay weli wadaa. Shaurya, Tej, Alok, Shan way soo raacayaan, waxaa la soo aadayaa dhankii jaamacadda, walow ay ugu soo hormareen Shaurya iyo Shan iyo weliba Alok. Markay meeshii imaadaan, saxaafaddii ayaa meesha imaanayaan oo hadalkii soo maqleen. Anokhi oo hormoodka ardayda ahayd ayay su'aal ku bilaabayaan, waxay dhahayaan, "Balka waran, waxaan doonaynaa inaad wax walba oo dhacay inood sharaxdid." Iyadana waxay leedahay, "Dambiilaha dambigan galay ay falkan sameeyey magaciisa idinma sheegayo, maamulka jaamacadda ayaa xalinayaan." Marka saxaafaddii meesha waa laga ciirinayaa, Shaurya iyo madaxdii kale ayaa ciirinayso, Shan, Alok iyo waliba Tej waxay canaananayaan Shaurya. Waxay dhahayaan, "Xaaskaada ilaa hadda waad kontaroli leedahay oo waad xakameyn leedahay, miyaa xaaskaada kontarool oo xakamey, la hadal inay ardaydan celiso, mudaaharaadkana i joojiyaan." Shaurya wuxuu dhahayaa, "Waan la hadlayaa." Shaanna wuxuu dhahayaa, "Uma malaynaya Anokhi inay dhankeena ku biirayso." Shaurya wuu soo baxayaa, wuxuu dhahayaa, "Anokhi inaan kula hadlaa rabaa." Anokhi waxay leedahay, "Inta igula hadal." Wuxuu dhahayaa, "Xaaskayga soo ma tihid gooni inaan kula hadlaa rabaa." Waxay leedahay, "Guriga markaan tagno ayaad ila hadlaysaa, laakiin inta markaan joogo ardaydan ka mid ahay mudane ay ardaydan ku dhex jira ay ila hadal." Ninkii Shaurya ciil ayaa qabanayo, haddaba iyadoo sheekada sidaas tahay ayaa Kiti iyo Bibo gabdho kale soo wadanayaan. Markay gabdhihii meesha imaadaanna waxay ku mudaharaadayaan Anokhi. Anokhi waxay leedahay, "Anigu cadaaladda ayaan la jiraa, idinkuna cadaalad darada ayaad la jirtaan." Reema xitaa sidaas ayay dhahaysaa. Haddaba Shaurya wuxuu dhahayaa, "Maxaa cadeen ah ood haysaan idinka, waad murmaysaani gabdhayoo mudaharaadaya, maxaad cadeen ah oo haysaan in allog uu falkan sameeyey?" Allog qodhiisa uu soo boodayo, wuxuu leeyay, "Haa waa runi, maxaad cadeen ah ood haysaan?" Anokhi waxay leedahay, "Cadeen waan haynaa, codkii laga duubay allog ay gabadha baryaanka ka duubtay ayay Anokhi shidaysaa." Anokhi codka markay shiddo, Shaurya-na uu maqlo, dadkii oo dhan way wada naxayaan. Shaurya, Shan, kulli way intay naxaan ayay fiirinayaan wajiga allog. Xalqadanna waa tii shalay halkaasi ku dhammaatay. Waxaan gudagelaynaa xalqada maanta, waxayna ka bilaabanaysaa allog oo isdifaacayo.
waxaan leeyahay waxaad igu eedeynaysaan waa wax kama jiraan. Codkanna waa cod la soo sameeyey oo markaasi codkayga loo ekeysiiyey. Anokhi ayaana falkan ka dambeyso alog difaac dheer markuu galay kadib. Anokhi waxay leedahay maxayta sawta sidaas u sameynayo, kani waa codkaada, ididahtii lagu sameeyey ama tifatiir lagu sameeyeyna waa la ogaan karaa inuu codkan rasmi yahay ama inuu bog yahay. Ee adigu waxaa kula haboon inaad dembigaada qiratid, raalli gelin buuxana aad bixisid. Uu diidaya alog teej wuxuu leeyahy warka badan da raalligelinta bixi. Shuuriga wuxuu dhahayaa waa inaad raalligelinta bixisaa, adiga dartaada ayaan Anokhi uga shakiyey, laakiin haddeer wax walbay kuga cad yihiin. Reymaha waxaad dhaysaa haddii aad bixin weysid raalligelin, waxaad ogaataa inaan booliska u dacwoonayno. Baryaanka oo ahayd gabadhii eedaysa oo dhibanaha ahayd waxay leedahay ma doonayo booliska inaan u dacwoodo, kiiskana uu boolis gaaro. Keliya waxaa igu filan inuu alog raalligelin buuxda bixiyo, intaas baa igu filan ayay leedahay gabadhii. Alog wuu diiday. Shan wuxuu dhahayaa haddeer waan kaa tegeynaa, laakiinse adiga ka fikir arrinkan. Tejana wuxuu dhahayaa Shuuriya, alog maba la tashanaysidi, warqadda diyaari, gabadhan waa inaan raalligelin buuxda siinaa oo alog warqad ka socoto raalligelin ah diyaari. Alog wuu diidaya gabadhii Anokhi ahayd. Waxay wacaysaa walaasheed Babli, arrinkii ayayna u sheegaysaa. Waxaana leedahay walaasheedii waxaad ogaataa gabadhan inay cadaalad heli doonto baryaanka ah, goor dhowna cadaaladeeda dibadda loo soo saari doonaa. Haddaba waxay Babli iyadana u sheegaysaa Anokhi dhibka haysto iyo meesha ay joogto, sida bulshada ugu kacsan yihiin. Kadibna albaabkii ayaaba lasoo garaacaya. Babliina iyadoo la hadlaysa Anokhi waxay leedahay walaalay, albaabka lasoo garaacay, bal u kaadi, aniga kugu soo celin doona. Babli albaabkii markay furto waxaa soo galayaan dadkii dariska ahaa, kuwaasoo Babli u hambalyanayaan. Iyadana waxay leedahay idinma fahmin, maxaad ka wadaan? Waxay dhahayaan waxaan kugu hambalyanaynaa arooska aad la gelaysid isbatoore ahir. Babli oo naxsan waxay fiirinaysaa isbatoorihii. Dadka markay baxaan ayay qabsanaysaa Babli. Isbatooraha waxay leedahay keligaa ayaa go'an iska geeray, maxaa dadkan beenta ugu sheegtay? Goormay anii adiga isguursanay? Amaba aan isguursan doonaa? Goormay anii adii aroos ka wada hadalnay? Wuxuu dhahaya igaraali noqo, xaaladda igu xumeed, go'aankaasna aniga kaalama tashan. Laakiinse fikirka iyo waxa aan sheegay dabcan wax qaldan ma ahan, waa fikir fiican. Waxay leedahay maxaad ka wadaa? Wuxuu dhahayaa anii adiga adii aan isguursano wax dhiba kuma jabno. Waxaad ogaataa adigana caawin ayaad u baahan tahay, anna sidoo kaleeto. Adiga waxaad tahay doob ama qof keligiis nool, anna sidoo kaleeto. Marka maxaad ka qabtaa? ayuu dhahayaa weydiidiisa. Waxay leedahay adigana aabbihii iyo Vined fikirkoodii oo kale ayaa lasoo baxday, waxaan u malaynay inaad iiga ka fikir duwan tahay. Haddaba hadday sidaas tahay, meeshan waan ka tegayaa. Isbatooraha wuxuu isku dayaa inuu Babli celiyo, laakiin way baxaysaa. Anokhi guriga imaanaysaa. Tej wuxuu dhahayaa gabadhan guriga ma joogayso, way baxaysaa gabi ahaanteedba. Shuuriya wuxuu dhahayaa maxay Anokhi qalad ah ay samaysay, runta ayay dibadda keentay. Alog uu isdifaacaya wuxuu leeyahay Anokhi waxaanoo dhan iida igu eedaysay, anigu qalad ma lihi. Waxaa dhacayso kiti ibebo inay aabbahood difaacaan. Waxaana dhahayaan Anokhi iida haddaysan gabdhaas la safan lahayn, gabdhaas iida dejin lahayd. Davi iidana sidoo kaleeta Anokhi ayay canaananaysaa. Anokhi waxay leedahay qoys ahaan haddii aad igu dhegan tihiin waan ka xumahay, anigoo cadaaladda kama hor imaan karo, wax walboon sameeyina waan ku saxsanaa. Adigu markaas kadib waxaa dhacayso in uu Shuuriya difaaco Anokhi. Intaas kadibna Tej wuxuu dhahayaa maalin maalmaha kamid ayaad runta ogaan doontaa Shuuriya, gabadhan aad mar walba difaacaysid, mar un waad ogaan doontaa xaqiiqadeedii rasmiga, waxay doonaysa qoyskan inay ceebiso. Davi waxay leedahay mar walba gabadhan maxaad u difaacdaa? Shuuriya wuxuu dhahayaa waan ka qoomameynayaa inaan markii hore aan iyada la safan waayey, hadalkeedana aan aamini waayey, anigoo ku kalsoonaa alog. Laakiin alog waxaan oo dhan isagaa sameeyey. Alog weli wuu isdifaacaya.
gudaha markii la galo ninkii shooriya wuxuu raali garaynayaa gabadhii anokhi ahayd wuxuu leeyahay igaraalay noqo waan ku aamin waayey fagtii hore sidoo kaletana hadallada tej waan kaa raali garaynayaa wuu ku fahmi doonaa inaad adiga saxsan tahay tejna wuxuu yidhi kor iyo hoos allagu waa la ciqaabaya anokhi laakiinse uma bogin falalkan ay ku kaxayso haddaba shooriya iyo anokhi way heshiiyeen waxay leedahay raaligelin uma baahan ihi habsiis ma ayaan rabaa ay hab isii hab ayuu siinayaa kadib waxaa dhacaysa in la soo waco tej ayaa soo wacay wuxuu leeyahay degdeg ku imaada shir ayaa jira labadiinaba sheekadii alog ayaa sir kaleeta ka soo baxday sirtaasna wax kaleeta ma ahani gabadhii shagoon ahayd ayaa sheeko cusub soo saartay subaxii dambe markii la gaaro shagoon ay jaamacadda imaato alogna uu imaado alog bay la kulmaysaa waxay leedahay runtii ii sheeg arrinkan adiga miyaa sameeyey oo gabadhaasi saqajaanima la galay wuxuu dhahay aniga arrinkan beri ayaan ka ahay anokhi iyo gabadhaas way ii heshiiyeen waxay leedahay dee sidaasta aniga garab ku siinaya anokhina ay soo saaray beenteeda adigana sharafkaada dib u soo celinayo shagoon way soo bixisaa gabadhii baryaankaheed ayay la kulmaysaa taleefankeedii ayayna meesha dhigtay waxay leedahay gabaryahay dhibka ku gaaray waan ka xumahay anokhi adiga wax walba u sheegayso ma ahan waxay leedahay baryaankaha haddaba shagoona waxay leedahay aniga waan ku caawin karaa jaamacadda lacag la-aan ayaad ku dhigan kartaa wax walbana aniga kuu dhammaynayo baryaanka way farxaysaa kadib waxaana la tusayaa muuqaal kaxiga ayadoo xafiiskii lasoo wada imaaday shagoon gabadha sideex saxiix uga soo qaaday na lama tusaayo dabcan xalqada dambe ayaana la tusayaa iyo markaasi shagoon shirqoolka qaabkii usoo dhistay markii xafiiska laisugu wada imaado shiteej wuxuu dhahayaa gabadhan shagoon ayaa inoo wacday dhammaanteen arrin cusub ayay inoo sheegi rabtaa bal aan ka dhegaysano tej shagoon waxaa la dhahayaa hadal waxaana goobta joogaan shooriya anokhi shan tej alog iyo waliba shagoon markii shagoon hadasho waxay leedahay waa kanaa saxiixan waa saxiixii gabadha baryaanka ah waana warqadii ay ku qasabtay anokhi baryaanka anokhi ayaa warqadan qor dhahday baryaanka anokhi ayaa qorshaan oo dhan ka dambaysay anokhi ayaa tiri ha la eedeeyo alog waxaa baryaanka ii la heshiisay waxayna kula heshiisay inay baryaanka been ka sheegto alog dembiganna dusha u saariso waxaanoo dhanna anokhi ayaa ka dambaysay gabadhii shagoon ahayd sidaas ayay dhahaysaa dadkii oo dhan way naxayaan anokhi way yaaban tahay xalqadiina meeshii ku dhammaatay daawadayaasha qiimaha badan maxaa dhici doona haddaba aan aragno oo laisku diray anokhi iyo qoyska qoyskoo markii horeba anokhi aad iyo aad uga caraysnaayeen haddeer maxaa la dhici doona shooriya anokhi waa laisku diray haddaba xalqada beri ayaan arkaynaa tallaabada uu shooriya qaadi doona goosgooskii hordhaca laga soo bandhigay waxaana lagu tusayaa shooriya oo maqan ninkii tej ahaa oo anokhi ku dhahayo boorsooyinkaadii alaabtaada xirxiro guriga waan kaa ciiriyey guriga nooga bax dhiifii xitaa way u diidaysaa anokhi inay gudaha gasho anokhi waxay leedahay waan baxaya laakiin markuu uga horeysa waxaan doonayaa inaan la kulmo shooriya dv waxay leedahay shooriya halkan ma joogo ceebtaadii iyo waxaad samaysa ayuu u dulqaadan waayey intan uu ka tegay ee guriga nooga bax soco anokhi way soo baxday haddaba anokhi iyo shooriya sidaas may ku kala tageen mise shooriya arrinkan inay shagoon ka dambaysa ayuu gadaal ka ogaan doonaa xalqadaha beri iyo kuwa ka dambeeya ayaan ku ogaaninaa wax dhici doona wabilahi tawfiiq assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu